دكتور عبد القادر سوفي محمد مرودي قولف ayaa magaalada muqdisho waxa uu kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya doorashada la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo sanadkan in ku guda jirno ee 2022ka ambassador Abdul Qadir Muridi Golaf ayaa aanin siyaasadda ku soo jiray in ka badan 20 sano wuxuuna xilal kala duwan uu ka soo qabtay dawladdihii dalka soo maray munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxa ka qayb galay odayaal dhaqameedyo haween iyo qaar ka mid ah gudoomiyasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira waxayna si weyn u soo dhaweeyeen Dr. Abdul Qadir Muridi Golaf iyagoo sheegay inay si weyn u taageersan yihiin isla markaana ay rajaynayaan inuu ku guuleysto xilka madaxtinimada dalka Soomaaliya ugu horreen waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah gudoomiyasha xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed waxaan rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed sida dimuqraasiyadda ah ku dhisan isku kalsoonida iyo soomaalinimada inay ku tartamaan raggeenna iyo haweenkeennuba sanadkan insha allah waxaa imaan doona gabdha iyaguna musharaxiin madaxweyneyaal ah waxaan rajaynaynaa cid alla iyo ciddi ku guulaysata in gacan lagu siiyo sidii maaragtay ay hawsha qaranka ugu qaban lahayd marxaladan ilaahay waxaan ka baryaynaa si wanaagsan oo nadiif ah oo caafimaad qabta inaan uga gudubno oo aan u gudubno inaan dalkeenna iyo dadkeenna u shaqeyno doorashaduna ay u dhacdo si cadaalad iyo kalsooni leh insha allahu tacaala waa kuu duceynaynaa muriidi waxaanan ilaahay kaaga baryaynaa wixii khayr ku ah oo aad jeceshahay ilaahay inuu kula garab galo waxaan ku faraxsannahay haddaan nahay axsaabta siyaasadda in murashax madaxweyne Muridi Golaf uu maanta ku dhawaaqo inuu u taagan yahay xilka madaxweynenimo 2021-2025. Mudane murashax madaxweyne waa ku hambalyeynaynaa, waa ku soo dhaweynaynaa, waa ku garab taagannahay waddankaana. Waxaan idin sheegayaa nin aaminsan nidaamka axsaabta oo xisbi ka yimid inuu madaxweyne u noqdo waddanka si qof waliba xuquuqdiisa iyo xaqiisa u gaaro oo codkiisa u dhiibto. Waa ku faraxsanahay runtii munaasabadda inaan ka mid noqdo, inaan ka soo qayb galo. Waa maalin weyn oo runtii sharaf leh. Walaalayaal, anigu hadal badan ma dhahayo. Mar haddaan xisbiyada nahay, muhiimadda aan halkan runtii aan u joogno galabta waxa waa inaan xisbiyada haddaan back up garayno amaan taageerno walaalkeen soo sharaxay rab inuu codkiisa maanta halkan ka soo jeediyo. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Dr. Abdul Qadir Suufi Maxamed Muruudi Golaf, waxauna ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya isagoo ka warbixiyay taariikh nololeedkiisa. Haddaan aan soo qabto taariikhdeeda, haddaan wax yar soo koobo, waana ku fogaaneynin. Waxaan ka baxay jaamacadda Geher, kuliyadda qaynuunka, saashankii raggii ka baxay ahaa. Waxaan noqday maxaalamaaraye guud warshadda habka cusub ee dowladda hoose Muqdisho. Dowladda hoose ayaan ka noqday maaraye guud 1988. Ka bacdi business waan ku jiray Somali Airlinesna wakiil baan ahaa, xafiisyan ku lahaa xamarweyne golf la jiray Somali Airlines golf, mid kalena waxay ku lahaa Tanzania ku lahaa. Marka taariikh dheer baan ku leeyahay taariikhda Soomaaliya. Marka dambana waxaan noqday ku-xigeenkii duqu magaalada. Mar waxaan noqday ku-xigeen duqu magaalada, cadagaabo aan u noqday duqu magaalada. Mar labaad lagu soo celshay, haddana waxaan noqday duqu magaalada iyo governorka gobolka Banaadir, ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo howlaha guud. Kadibna waxaan noqday waxaa la magacaabay sabiir ku-xigeenka Kuwait. Waxaan joogay 6 sano, kabacdi waxaa la bedelay Paris. Hadda la sii bedelay waxaa la keenay Switzerland. Aan noo joogo waxaa la dhahay soo gal, wasiir ayaa lagaa dhigayaa halkaanaan imaanay, ma soo gelin. Marka shaqadeena halkaanaan kusoo badishtay. Kadib
وحالي مقع عابي سفيرك مراكو جوغو سوماليا مركا هوش واسع عطي أنا كديبنا ديبنا نوفي سياسة دواقة بحي دور يعني كما قلنا سوماليا وقتين حاضركا وحيو بانتاي شنش او مارتي وايرغنين بدو انكو استعمالينو انكو استعمالينو معنا وحيابا تاريخي ودوكو كدعايو وحلو بانيا اسبدل سوماليا وحيو بانتاي اسبدل ما انتو ما حتى نقولنو انكو مدحويني وحان اوغاهي بقول كي بقول ان وحيابا بدن اسبدل دونو داد الاركين الارك دونو داد لدوغنا انام بقو معنا بناكو سو بحدون أني وهذا ال أو بدل ما هايو هذا الكوم ديرانايو وحان جعلنا هاي إن مالتي سوماليا شرعية يو كلا دبنتنا إن لقو دغمو أنا وحان أومنا هاي أنت سوماليا وعندو هاي أومنا هاي عدالة وحليرة سوماليا عدالة إلا هدا ما هينو أو عدالة رسمية عدالة لقو دغما يو مالتي dad ba liidinaya ama xanoo caasi waxaan leeyahay qabiilaha Soomaaliyo dhan waxana waa la siman yahay waxana yaan dib dib ana yaa loo raacin iscaafin guud ah ala sameeyo anakana waxaan leenahay gogoshi anaka dhigeyno Soomaaliyana waxa isbedel sameey karo maanta nin dhadhaada sameey karo Nasteex Abdul Qadir Hassan Radio ETV ga dalsan Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store ka ama App Store ka Premier Wallet